waxaan rabaa inaan sheego oo caddeeyo waxa kalifay in maanta wasaaradda aan wareejiyo. Waxay tahay madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu kowdii bilaabay in habkii qof iyo cod dalka laga hirgeliyo. Aad baan u soo dhoweynay, waa shaqaynay, saddex degmo oo tijaabo ah baynu galay. Anigu waxaan ahaa raggii ururka kaah u aaday degmada Ayd, anoo hangool wata, calaamadihii wata, qaylinaya, halgamaya, way arki jireen. 18 seecho bay ahayd degmada Ayd, danaana maahay 17 kale waa tagay, anigoo dadka u sheegaya hadafka iyo ujeeddada ururka kaah u sheegaya oo ku qaylinaya. Taasi waxay ahayd yididiilo wanaagsan oo ummadda u soo kordhay. Waxaa nagu kordhay hungurigii dambe oo madaxweynuhu aaday, Soomaaliya aaday, oo aanan ku wada qanacsanayn inuu odagu halka aado. Haddii la soo noqday, waxaa yimi in la yidhaahdo 12 degmo oo keliya baa dalka waxaa laga qabanayaa doorasho qof iyo cod ah. 12 degmo xuduudahoodu ma sugnaa. 12 degmo dalka haddii laga soo qaato, inta kale oo degmooyinka xuquuqdii ay lahaayeen waa waayayaan. 12 degmaa waxaa la rabaa in lagu keeno 3 urur oo dalka markaa la dhaho ururadii buu leeyahay. Waxaa intaas dheer, gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo aynaan garanayn, hadda Sanaag waa garanaynaa Sool, hal meel oo laga geyn karo sanduuqyo aan seejo. Taasi macnaheedu waxay noqonaysaa in waddanka 3 gobolla laga qaban karo doorasho, kuwa kale aan laga qaban karin. Qaybin gobolladii Puntland bay noqonaysaa. Waxaan leeyahay taariikh baa Puntland qormaysa. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland Cabdirashiid Jibriil Cawl, iyo xildhibaanada ka yimaada gobolladaas oo 26 xildhibaan ah, waxaa tihiin taariikhda iyo isku xidhka iyo midnimada ummadda Puntland. Taariikh baana maanta qormaysaa. Taariikhda maanta qormaysaa yaysan idinku qormin dadkii kala kaxeeyey Puntland oo 3 gobollad yiri doorashada ka qabanaynaa, gobolladii kalena igni horgareeyey. Qodobkaas taas waaye. Anigu waxaan u taagnaanayaa haddii Ilaahay idmo inta aan noolahay midnimada ummadda Puntland. Hal sana ka dhiman dowladda aan la soo shaqeeyey, halkaasna waxaa la rabaa waxay qaban kardho inay qabato maalinta la gaaro xilligii doorashada inay doorasho qabataa la rabaa. Ma dhacayso 12 degmo oo looga dan leeyahay in loo qabto hadafkeedu yahay in ama lagu helo kororsi ama lagu helo sadbursi lagu helo, ma dhacayso inay Puntland ka dhacdo. Kelmaddaasi waxa weeye, Xasan Shire wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda dowladda Puntland 3 sano iyo 8 bilo. Wuxuu ahaa qofkii ugu awood badnaa dhisidii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ninkii koowaad oo aan dhihi karo qof labaad iyo qof saddexaad bay soo raacay, laakiin ninkii koowaad baan ahaa. Waxaan ahaa wasiirku u igmaday wasaaraddii ugu hawsha badnayd dalka oo ah wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland. Waxaan ahay ninka madaxweynuhu uu siiyey shahaadooyin tiro badan. Waxaan ahay ninka madaxweynuhu ka ammaanay dadka hortiisa muddo aad u tiro badan. Waxaa ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliya isweydiinayaan, ninkii saas ahaa iyo madaxweynihii maxaa kalifay in xilka uu wareejiyo? Waxaan u sheegayaa ummadda reer Puntland waxaa kalifay wax qol xukuumadda iyo madaxweynaha iskumaana qaban, laakiin waxaa kalifay barnaamij cusub oo madaxweynaha aan isku afgaran weynay. Waxaan rabaa inaan sheego oo caddeeyo waxa kalifay in maanta wasaaradda aan wareejiyo. Waxay tahay madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu kowdii bilaabay in habkii qof iyo cod dalka laga hirgeliyo. Aad baan u soo dhoweynay, waa shaqaynay, saddex degmo oo tijaabo ah baynu galay. Anigu waxaan ahaa raggii ururka kaah u aaday degmada Ayd, anoo hangool wata, calaamadihii wata, qaylinaya, halgamaya, way arki jireen. 18 seecho bay ahayd degmada Ayn, danaana maahay 17 kale waa tagay, anigoo dadka u sheegaya hadafka iyo ujeeddada ururka kaah u sheegaya oo ku qaylinaya. Taasi waxay ahayd yididiilo wanaagsan oo ummadda u soo kordhay.
waxaan ugu kordhay gurigii dambe oo madaxweynuhu aaday soomaaliya aaday oo aanaan ku wada qanacsanayn inuu odagu halka aado. Haddii la soo noqday, waxaa yimi in la yidhaahdo 12 degmo oo keliya baa dalka waxaa laga qabanayaa, waxaa laga qabanayaa doorasho qof iyo cod. 12-kaa degmo xuduudahooduma sugnaa. 12 degmo dalka haddii laga soo qaato, inta kale oo degmooyinka xuquuqdii ay lahaayeen waa waayayaan. 12-kaa degmaa waxaa la rabaa in lagu keeno 3 urur oo dalka markaa la dhaho ururadii buu leeyahay. Waxaa intaas dheer, gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo aynaan garanayn, hadda Sanaag waa garanaynaa Sool hal meel oo laga geyn karo, laga geyn karo sanduuqyo ama seejo. Taasi macnaheedu waxay noqonaysaa in waddanka 3 gobolna laga qaban karo doorasho, kuwa kalena aan laga qaban karin. Qaybin gobolladii Puntland bay noqonaysaa. Waxaan leeyahay taariikh baa Puntland qormaysa. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland Cabdirashiid Jibriil Cawl iyo xildhibaanada ka yimaada gobolladaas oo 26 xildhibaan ah waxaa tihiin taariikhda iyo suxidka iyo midnimada ummadda Puntland. Taariikh baana maanta qormaysaa. Taariikhda maanta qormaysaa yaysan idinku qormin dadkii kala kaxeeyey Puntland oo 3 gobol la yiri doorashada ka qabanaynaa, gobolladii kalena igna horbareeyey. Qolkaas taas waaye. Anigu waxaan u taagnaanayaa haddii Ilaahay idmo inta aan noolahay midnimada ummadda Puntland. Hal sana ka dhiman dowladda aan la soo shaqeeyey, halkaasna waxaa la rabaa waxay qaban ka dho inay qabato maalinta la gaaro xilligii doorashada inay doorasho qabataan la rabaa. Ma dhacayso 12 degmo oo looga dan leeyahay in loo qabto hadafkeedu yahay in ama lagu helo kororsi ama lagu helo sadbursi lagu helo, ma dhacayso inay Puntland ka dhacdo. Intaa markaan dhaho waxaan kelmad yar rabaa inaan dhaho, rabaa wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Juxa. Juxa 3 qodob oo uu yiri baan rabaa inaan soo qaato. Qodob maalintii uu iscasilay guureed guddoomiyihii guddiga wuxuu yiri habkii qof iyo cod ee Puntland wuu saqiray wiyi. Hadduu qofku saqiro soolama aaso lama god lama dhigo lama aaso. Odagu maanta wuxuu yidhi godkiiba intaan ka soo saaro ay saqiirtay, baan maanta anigu waxaan samaynayaa mid cusub. Waxaan leeyahay qarda jeexi aa sheegtay weeye wasiir. Wuxuu kaloo yidhi 2 kelmo. Hadda wuxuu yidhi hadda ka hor oday qawsaar ah iyo koox in laga gudbaa la rabaa. Odayga qawsaarka uu ku sheegayaa waa isimada iyo nabadoonnada. Waad ka warhaysaan taariikhda Puntland waxa aasaasay oo bays u ahaa isimada iyo nabadoonnada. Waa ka warhaysaan dowladdu shaqada ay qabato inta badan iyagaa wada. Hadda halkan wixii ka dhacay qabaailka walaalaha ka dhacay Saxmeygaag, hadda nimanka uu fadhiyo 6 Oktoobar suu imaanaya waa nimanka uu ku sheegay qawsaarada. Waxaan ka raali gelinayaa isimada iyo nabadoonnada reer Puntland, hadalka waa ka raali gelinayaa. Qodobka kale wuxuu yidhi koox looma baahnaa. Cabdi Faarax Siciid Juxa wuxuu ka saaray dowladda kooxdii Siciid Cabdulaahi Dani dhistay, wuxuuna soo geliyey kooxdii isaga kambaynariska u ahaa. Markhaati bay tahay maxaa Cabdi Wahaab Maxamed Siciid Faroole waa labadii nin oo dhinacyada ka taagnaa markuu kambaynka ku jiray. Marka ma ahayn in laga tegayo kooxo, in laga tegayo ee waxay ahayd koox in laga saaro meel kooxna la soo geliyo, saasay ahayd. Odagana intaasaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.